مدحوينها دبلت قولي اسكا كوفر غلبا الصوماليا عبد العزيز حسن محمد لفتا قرينا يا كل نقاطي وكيلوكا السعودي بيش عالمكا هو يقول رئيس وكوحيانكا وكيلة داخل مدى مدوبي يا الصوماليا اينا قيب كاهاين سفيرة دا يوكي يميدو غيروب ايه ارماها الصوماليا مسؤولين تن ايا كلونكا انتا ايكو قد جرين وحا ايقو هادلين حالة دا dadkii laga soo musaafuriyay laas aanood isla markaana jooga deegaanada maamulada qaar kuwa baydhabo ay gaareen amniga guud iyo doorashooyinka aqalka hoose ee la filayay in ay ka bilaawdaan deegaanada dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed Soomaaliya afyeenka madaxtooyada koonfur galbeed Soomaaliya maxamed cali ibraahim bandhabo ayaa warbaahinta u faahfaahiyay kulanka iyo waxyaabaha ee diiradda loogu saaray ana abd al-aziz xasan maxamed abd garen oo ah madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa warbixin guud ka siiyay beesha caalamka ee xaaladda guud dadkii laga soo musaafuriyay deegaanada laas aanood ee runtii dowlad goboleed koonfur galbeedna diyaar garow buuxda ay u gashay in dadkii laga soo musaafuriyay deegaanada laas aanood ee dib u dejin loogu sameyn lahaa sidoo kalena hadda ku sugan yihiin gaalkacyo guddi uu madaxweyne abd al-aziz uu xil saaray sidii loo soo daadgurin lahaa ama dib loogu soo celin lahaa deegaanadoodii guddi wasiira ah oo hadda ku sugan gaalkacyo sidoo kale waxaa madaxweyne abd al-aziz uu warbixintiisa ku siiyey beesha caalamka ka mid ahayd sidii dowlad goboleedka koonfur galbeed guud ahaanteeda diyaar garow u gashay in dadkii laga soo musaafuriyay deegaanada laas aanood dib u dejin loogu sameeyey deegaanada koonfur galbeed oo hadda dib u dejin ballaaran loogu sameeyey degmada baydhabo oo ah caasimadda gumeelgaarka ee koonfur galbeed madaxda guud ahaan xukuumadda koonfur galbeed ayaa diyaar garow buuxda u galay in dadkii sida aan fiicneyn oo aan dhaqanka suuban mid diin ahaanba aan ku jirin loola dhaqmay deegaanada laas aanood runtii la dhihi karo in koonfur galbeed ay diyaar garowdii ay ka gashay maanta dadkeedii ay dib ugu soo laabteen magaalada baydhabo oo ah caasimadda gumeelgaarka ah koonfur galbeed dhanka kale beesha caalamka ayaa runtii wax aada loogu xumaado ku tilmaamay in dad soomaaliyeed laga soo musaafuriyay dhul soomaaliyeed waxayna maamulka soomaaliland ay ku tilmaameen in ay ku dhaqmeen wax ka baxsan shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale shuruucda dhaqameed guud ahaanba sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinkii amniga oo runtii koonfur galbeed sidaad ogtihiin waxaa kasoo dhamaaday doorashadii aqalka sare waxayna hadda diyaar u tahay doorashada aqalka hoose oo runtii baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo dhawaan la filayay in guud ahaan soomaaliya ay ka bilaabato waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.